الرحمن الرحيم حالي إلى شليتو وحا سوشيال ميديا أما warbaahinta bulshada ka socday waxyaalo runtii tacadi weyn ku ah boqor annaka agtayada sharaf weyn ku leh oo runtii waliba dad mas'uuliyiin dawladeed ah ay aad iyo aad u abaabulayaan hadallada ku jira warbaahinta bulshada ee boqorka laga sheegay oo annaguna xogogaal u nahay isagana weydiinay goob qadabeeleeda uu odaygu ka sheegay oo aan ahayn sidoo hadalkiisaba cadeeyay intaanu ereyada hadda wax laga tabanayo aanu sheegin inaanu shabaab iyo argagixisada ku mabaadi ahayn laakiin nasiib darro waxa ah hadalladu intii doonto waxa laga tawdo laakiin dariiqa propaganda ee beenta ah ee tacadiga ku ah dhaqanka aan dhaqanka noo dhowrsan ayaanu aad iyo aad uga xunnahay waxaad moodaa dadka qaarkiis oo ka mid yahay gudoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir inuu hab siyaasadaysan oo qorshaysan oo abaabulan oo fangaraysan hawsha u wado waxaan filayaa boqorku inuu maanta hortay saxiitaan ka sameeyay ama dareenkiisu sidoo ahaa bulshada Soomaaliyeed u fasiray waxaad moodaa in laga shaqaynayo wanaaga beelaha direed ee halkaan boqorku yimid in la baabiyo wax siyaasadaysan ay yihiin in laga shaqaynayo xiriirka wanaagsan ee beelaha direed iyo beelaha Muqdisho u dhaxeeya in la baabiyo si siyaasadaysan looga shaqeeyo waxaanu ka digaynaa in tacadi dambe loo geysto boqorka iyo sharaftiisa boqorka waa la yaqaana boqor waxyaalaha ku jaayfeeyay looga shakisan yahay ma aha waa boqor nabadeed East Africa oo dhan nabad ka sameeyay meel kasta oo dhiig ka socdo joojiyay ma dhici karto inuu dhiiri galiyo dhaqanada argagixisada ama wax ka aaminsan wuxuu sheegay hadalkiisa ka hor buu sheegay dadweynaha Muqdisho oo muddo badan la wadaagaynay xanuunka ay u geysatay argagixisadu waxaanu leenahay yaan la idin siyaasadaha jira iyo doorashooyinka dana laga leeyahay yaan la idin ku khaldi sharafka iyo karaamada uu boqorku halkan ka mudan yahay Soomaaliya ka mudan yahay yaan dad wax ma garatahay dhaawic xiriirka wanaagsan aan leenahay yaan dad wax ma garatahay dhaawic dhaqanka Muqdisho iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa aan xalay ka dareenay koox ahaan inay u abaabulan yihiin nagama qabato waxa ay xalay sameeyeen beel baanu ka dhaxarkay inay u badnayd dadkii abaabulayay wararkii social media wanaag baanu haynaa dadka walaalahaya wanaag baanu haynaa dawladda aanu ka tirsannahay iyo dadka aan ka tirsannahay inay nabad iyo wanaag helaan boqorkuna taas buu halkan u joogaa sharafkiisa wax lama yeeli karo karaamadiisa dadaan gaarin ma jaayfayn karaan waa amaanaynaa sidii dadka walaalaha iyaga ee u badan Muqdisho ay u soo dhaweeyeen boqorka markuu halkan yimid walina sidii bay aaminsan yihiin laakiin ninka xun ee waliba magaca dawladda ku qaraabanaya waa in laga qabto ummadda